ما تفرحت بيتهاي إن أنتي كسر قيب قلنا ما أنت أما هل كان ما أنت وتشونه فرحت دابا المريت شقاليه متيستي أنتي شقدي أي سنة كقرق وسوحيين تاسيو كم إذا ليري قلمها سنة كدم ب وحكسي في عن أي أنتي وقبطان مركوحن لا يحيل ما أنتي هنباليو أنت أنتي متيستي iyo inta kale ee runtii sanadka ku xiga ama kii goorayba mutaysatay waxaan leenahay dhamaantii bahanbaliyo inta hadaan hanbaliyo kaga imaado shaqaalaynu dhamaantii u badanahay shaqaalihii qarankaynu nahay waa farxad dad inta leegu isku yimiday oo dhamaantood ay kulmisay hawl qaran runtii waa wax lagu farxo ama shaqo qaranka loo hayo isku yimiday waa wax lagu farxo dhamaantayna markaa hal maanta fariino uun baan hoosta ka xariiqayaa oo ah shaqaalaha dawladeed hadaan nahay in badan waxaynu tuhunaa shaqaalaha private sector iska ka shaqeeya laakiin inaga uun baan noqono kuwa private sector kana ka shaqeeya inagu uun baan noqono kuwa mas'uuliyadaha ugu badan qaada inaga uun baa kamida kuwa meelo sare ee private sector ka gaarsiiya dhamaantii waxaan idin leeyahay si marka qaranku meel u gaadho inta yarad adigu qabanaysid intu ka kala qabanayo intu walaalka qabanayo waa intu qaranku meel ku gaadhiyo waa intii Somaliland public iyo private bay meel ku gaadhiyaan marka waxaan hoosta ka xariiqayaa mas'uuliyadda inaynu shaqaalaha markaynu ka hadlayno waxoogaa waxa la yiraahdaa shaqaalaha dawladda xagga mas'uuliyadda laakiin shaqaalaha wasaaradda runtii maanta kuwa la abaal marinaya iyo kuwa kaleba waa kuwa qaranka maanta halka soo gaadhsiiyay marka ereyga aan rabo inaan nagu adkeeyaa waxay tahay mas'uuliyadda aynu hayno intay doontaba la ekaatee waa inta kale la isku daray oo runtii qarankeenu meel ku gaadhayo wasaaraddeenu meel ku gaadhiso iyo dhammaanba meel kastoo danta qaranka lagu hayaa ay meel ka gaadhiso ha yaraato inta yareed haysaa intaasaa waxay tahay inta taweyn lagu gaadhayo marka dhammaan shaqaalaha waan hambalyeynayaa waxaan leeyahay mas'uuliyadda qaranka aan ku hayno uun runtii inaynu adkaynanin waliba meeshu kaga jiro ee dhammaantiinba hambalyaan idin leeyahay inta caawa halka lagu abaalmarin doono iyo dhamaantiin inta kalaba hawl weyn wada qabanay dhamaantiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.